إنك بدن بقول يا أفرتنا أرضي أو حفدي القرآن ككريمك يا وحى شهادوا ين لجوج دون سيء مجال هذا بوساسا ففاين توركاسي وحى الناس ودري وريها يجا محمد داق عبد الله عبد القادر مناسبة بلارن أيا هيد مير شهادوا ين يا بالمرنا كلا لجوج سينا يي إنك بدن بقول يا أفرتنا أرضي أو دم يستطيع حفدي القرآن ككريمك دوس يدار القرآن أيا لجوج قبت حرص دوس يكوت على بوساسا وعك غيب قال مناسبة مامور كمدرسة دار القرآن مدحلا مؤسسة من هاي بنتلان علمو جنعستو أقوين يهانو والدين أرضي ده وحكب برا تدوكسيقا إيا مرتي شرف كالي بلوغي مناسبة ده أيا غار كميد أرضي ده لما يستطيع حفدي ده قرآن كريمكا وحي مناسبة ده كأغريين أيا ده قرآن أو سوتشي ده شرحا قابكا يقرأ ده وآخرنيين مامونها الدوكسيقا دارو قرآن شيخ محمد علي أو قهرين مناسبة ده كهالي أيا سؤلويني هم بريا كدب أجي دي أرضي ده لما يستطيع حفدي ده قرآن كا تلوين مهمة مدرسة الكريم وتعليم الأساسي مقعاس بلده ودار القرآن الكريم إيوه والتعليم الأساسي وحبرشة أساسية أن وح مدرسة الأساسي لبكون يلا بدي وحي هذه شرتا لبي يتمان صنو يجوجو أي شرتا أن أوقات لدكتور مدرسة وحوي ولبا وقتي أو جيلن هراء يجيلن دم بقى أن gelinka hore waxa ard la qaataa quraanka kariimka oo ardadu ay qaadataa iyadoo tirada ardadu ay dhan tahay 2000 iyo 380 arday ardadaasi 2380 kaasi gelinka hore quraan ay qaataan galabtii oo yara lamida waqtigana waxay qaataan mawaadi iskuulka ay qaataan furuucda madrasadu ay ka kooban tahay marka boosaaso loo eego waa 7 qaybood ama 7 furuuc maanta waxaynu u fadhinaa sida aan hore u tilmaamay arday aanu gudoonsiinayno shahaadada xifdi quraanka oo loo ardaas quraanka way dhameystay sanadka gudihiisa waxayna dhanyihiin hadda 441 sheekh ahmed faarax garaas oo ku hadlay magaca waalidiinta ayaa ardayda dugsiga daru quraan dardaaran u diray qolada hadda qalin jabinaysa waxa rabnaa inay ka duwanaadaan kuwa hore oo sida iyo quraanka loo baray ay iyaguna jiilasha dambe quraanka u baraan booskoodiina u buuxiyaan oo aan loo baahan macallin meel kale laga keenay daar quraan waa in laga dhowraa macallin aan daar quraan ka bixin waa inuu isagu qabsadaa kama wadna macallimiinta hala ruqseeyo laakiin waa in la gaaraa heerkaas ilaa 7 xafladood ama oo hore u dhacday dadkii ka baxay inay shaqadooda qabtaan baa la rabaa waalidka waxaan jeclahay inaan u soo jeediyo kelmad ah waad ku soo tabacdeen ilmahan khayr allah ay siiyo kuwa kale oo aan hadda qalin jabinna waad ku tabacaysaan waxaa aada muhiim u ah inaan la soconno ilmahan maantay adduunku waa isbedelay ilmahaagii wuxuu jaans u helayaa waxyaalo badan oo mashquuliya oo uusan awal u heli jirin waxay u baahan tahay waxyaalahaasi khudo looga hortago oo ilmaha looga badbaadiyo gudoomiyaha mu'asada minhaaj sheekh maxamed cabdullaahi cabdulle ayaa ku tilmaamay in tirada ardayda 440 ka badan ee quraanka baratay ay tahay tallaabo hore loo qaaday oo farxad leh wuxuuna baaq u diray ardayda waalidiinta iyo barayaasha dugsiga 441 arday oo kala ah 71 wiilal ah iyo 69 gabdho ah oo runaantii ah arday lagu farxo maanta sababtoo ah waxaad ogtihiin jiritaankeena aqiidadeena qiyamka aynu aaminsanahay waxaa rasmi u ah kitaabka qur'aanka oo dastuurkeena ah ardayda maanta 440 iyo xogaa gaaraysa oo run ahaantii xifdiday waa wax lagu farxo kuna xifdiyay celcelis ugu badnaan 4 sano marka waalidiintii ku soo daashay oo juhdiga ku bixisay macallimiintii iyo maamulkii gacanta ku hayay waxaan leenahay jazaakum allahu khayran ilaahay idinka abaalmariyo gabagabadiina munaasabadda waxaa shahaadooyinkii abaalmarinada lagu siiyey ardaydii dhamaysatay xifdinta qur-aanka kariimka maxamed deeq cabdallah somali channel boosaaso